بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنت هبون إدلا هانتين با داود الملك استاد شوكتان كسو دوادا برامج كان ورقصدي وحيا بحي قرام ومالك استاد داوتان تلفشن كهون كيبل برامج كالا بوحي نكود اغنور بحنا وقوحي سهبا دان إياي كفا اللوضان ورقصد عالم كسو بحا داود المانتا وحنا دوين هاي نور بحنا كردوان وحي سلي وكمد وحيا بحا عالم كنتي سبدان لغا هذا الهيي aynu ka horeynay wargeysada ka soo baxay magaalada Hargeysa intooda badan waxa saaka ay ka faalodeen madaxtooyada Soomaaliland oo ka hadashay rabshadii maalintii shalay ka dhacay magaalada Gabeele oo ku dhintay ugu yaraan hal qof isla markaasina todoba kale ay ku dhaawacmeen waxaana ay ku eedeeyeen mas'uuliyiinta mucaaradku inay qayb ku lahaayeen kicinta rabshadahaasi wargeyska Sydney Monitoring Herald ee ka soo baxay wadanka Australia ayaa isaguna waxa uu ka faaloday ugu yaraan 94 qof oo dhashay waddanka Turkiga oo ay sii daayeen kooxda Daacish ee ka dagaalanta waddanka Sicra. Kooxda khilaafada Islaamiga kaga dhawaaqday wadamada Iraq iyo Suuriya ayaa sii daayay 94 qof oo dhashay waddanka Turkiga kuwaas oo ay ku afduubeen magaalada Mosul ee waqooyiga waddanka Iraq. Waxaana haatan ay dib ugu laabteen waddanka ay u dhashay Turkiga. Sidaasina waxaa sheegay ra'iisul wasaaraha waddanka Turkiga Ahmed Davutoglu. Laayistayaasha waxaa ka mid ahaa diblomaasiyiin qoysaskooda iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciidamada waddanka Turkiga. Waxaan dadkaasi laga qafaashay qunsuliyadda oo Turkigu ku lahaa magaalada Mosul bishii June la soo dhaafay, xilligaas oo khilaafada Islaamiga ay ku guuleysteen inay qabsadaan dhul ballaaran oo ka mid ah waddanka Iraq. Turkigu waxa uu diiday inuu si toos ah u farageliyo amaba faragelin ugu yeesho ololaha military ee ka dhanka ururka Daacish, sababtuna ay tahay lahaystayaasha u dhashay waddankiisa ee ay gacanta ku hayeen dagaalyahanada Daacish. Axmed Davutoglu, ra'iisul wasaaraha cusub ee waddanka Turkiga, waxa uu sheegay in dadkaasi dhammaantood ba ay caafimaad qabaan, isla markaasina la soo daayay galikii hore ee maanta, sida uu daabacay wargeyska Sydney Monitoring Herald. Inta badan wargeysada ka soo baxa caalamkuna waxa intooda badan ay ka faalodeen gobolka Scotland ee ka mid ah boqortooyada waddanka Britain oo shacabkiisa afti laga qaaday ay ku diideen inay ka go'aan waddankaasi Ingiriiska intiisa kale. Boqolkiiba 15 dadka halkaasi dega ayaa waxay diideen inay ka go'aan waddanka Britain, sidoo kale boqolkiiba 45 ayaa iyagu taageersanaa. Wasiirka koobaad ee Scotland, Alex Salmond, ayaa isagu goor hore waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo, isla markaasina uu aqbalay in laga guuleystay aftida. Asaate Gordon Bo habeennimadii xalaya ayaa waxa ku dhawaaqay inuu iska casilay jagadii uu hayay, waxaana uu yiri iscasiladaydu waxay horseedi doontaa isbedello hor leh oo la sameyn doona bilaha soo socda si ay wado dheeraada loo siiyo gobolka uu madaxda ka yahay Scotland. Dhinaca kalena wargeyska Telegraph waxa uu ka faalooday maamul goboleedka ka tirsan waddankaasi Spain ee Catalonia, in iyaguna ay u codeeyeen in afti laga qaado dadweynaha halkaasi degan si ay uga go'aan waddanka Spain intiisa kale. Baarlamaanka maamul hoosaadka Catalan amaba Catalonia loo yaqaano ee dalka Spain ayaa cod u qaaday in afti laga qaado dadweynaha halkaasi ku dhaqan, kaasoo ay ku dalbanayaan inay ka go'aan dalka Spain intiisa kale. 406 xubnood oo ka mid ah baarlamaanka Catalonia ayaa ogolaaday in dadka halkaasi degan afti laga qaado bisha November ee soo socota. In ka badan 20 xubnood ayaa iyaguna ka soo horjeestay. Bisha November ee soo socota waxaa la qaadi doonaa afti ku aadan in dadkaasi ay go'aansadaan Spain inay ka sii mid ahaadaan iyo in kale. Hogaamiyaha Catalonia ayaa ka codsaday ra'iisul wasaaraha waddanka Spain inuu sameeyo mid la mid ah tallaabadii uu qaaday ra'iisul wasaaraha Britain David Cameron ee uu ku ogolaaday aftida Scotland. Sidaasi awgeedna looga baahan yahay inuu ogolaado in Catalonia dadkeeda ay u codeeyaan inay ka sii mid ahaadaan Spain iyo inay ka go'aan. Wargeyska Washington Postna waxa uu daabacay warbixin tilmaamaysa madaxweynaha waddanka Mareykanka Barack Obama iyo sidoo kale saraakiisha sare ee ciidamada militariga Ameerikaanku ay isku mandhaafsan yihiin qorshaha Obama ee ka dhanka ah kooxda ay ka qayliyeen Mareykanka iyo reer galbeedka ee Daacish. Saraakiisha sare ee ciidamada Mareykanku waxay ku doodayaan inkastoo Kongareesku uu taageero u muujiyay Mr. Obama qorshihiisa dagaalna ay ogolaadeen, haddana in aanay istaraatiijiyadda Obama aanay ugu muuqanin mid Mareykanku guul ka gaari karo xaaladaha ka jira Bariga Dhexe. General James Mattis oo ah sarkaal howlgaba oo haatan la shaqeeya maamulka Obama ayaa guriga cad ka sheegay in sida Obama wax u rabo ay tahay in la hubeeyo amaba la tababaro
qaar ka mid ah suniyiinta waddanka Suuriya ay tahay mid Mareykanka u daran. Sidoo kale taliyaha ugu sarreeya ciidamada Mareykanka General Martin Dempsey ayaa ka mid ah saraakiisha aan ku qanacsanayn qorshaha madaxweyne Obama ee ka dhanka ururka IS, sida uu daawacay wargeyska Washington Post. Isla arrimaha Mareykanka iyo ururka Daacish ayaa weleyna ku jirnaaya xogayaha muuraha dibadda ee Mareykanka John Kerry ayaa isaguna waxa golaha ammaanka ee jumciyadda qurumaha ka dhexaysa uu ka sheegay in Iran ay ka qayb qaadan karto dagaalka ka dhanka ururka Daacish, iyadoo Iran ay hore ugu gacan saydhay qorshaha Ameerikaanka. Xogayaha muuraha dibadda Mareykanka John Kerry waxa uu sheegay in dalka Iran uu door muhiima ka qaadan karo dadaalka caalamiga ah ee ka dhanka dagaalyahanada ururka khilaafada Islaamiga ee waddanka Suuriya iyo Ciraaq. Inkastoo waddanka Iran aan lagu casuumin inuu ku soo biiro xulafada Mareykanku uu hogaaminayo, haddana Mr. Kerry waxa uu sheegay inay gacan ka geysan karto sidii meesha looga saari lahaa ururkaasi. Hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iran Ayatullahi Cali Khumeini ayaa goorsii horreysay waxa uu sheegay inaanay Iran ka qayb qaadan doonin xulafada Mareykanku uu hogaaminayo. Mareykanka qudhiisu waxa hore uu sheegay Iran inaanay ka mid noqon doonin xulafadooda, balse lama garanayo sababta Mareykanku uu haatan u dalbanayo in Iran ay kala shaqeyso ololaha uu kaga soo horjeedo ururka Daacish. Waa tahay daawadeel markana aan soo qabto warbixin kaleeto oo xiiso leh oo uu daabacay wargeyska New York Daily. Warbixintaasi waxay ka faalloonaysaa nin isagu ku nool magaalada Miami ee waddankaasi Mareykanka ayaa waxa uu dib u helay gaari laga xaday 6-4 sannadood ka hor, sida uu ka faalloonayo wargeyska New York Daily. Gaariga ninkan uu dib u helay 6-4 sannadood ka hor oo noociisu uu yahay nooca jugarka loo yaqaano, ninkan oo lagu magacaabo Ivan Snyder ayaa gaarigan uu dib u helay 6-4 sannadood. Waxa uu noociisu ahaa nooca loo yaqaano jugarka, waxaana xilligaasi uu ahaa qareen daayar oo ku nool magaalada New York marka laga xaday baabuurkan oo ku beegnayd 1986. Gaarigani ayaa xilliga la xaday 1986 waxa uu yaalay meel dibadda ka guriga uu Ivan ka deganaa magaalada New York, waxaana baabuurkaasi la helay bishii 6-aad ee sanadkani, iyadoo baaritaan lagu sameeyey baabuur Mareykanka laga dhoofinayay oo loo waday dalka Netherland. Asaatee baaritaan kadib ayaa ciidamadu waxay ogaadeen gaarigan inuu yahay mid lagu soo wargeliyay xaditaankiisa sanadii 1986, waxaana haatan la filayaa ninkaasi inuu la wareego gaarigiisa muddo 6-4 sannadood ah oo uu baadi goobayay. Wargeyska Global Times ee ka soo baxa waddankaasi Shiinaha ayaa daabacay warbixin baafina oo lagu baadi goobayay danjirihii dowladda Shiinaha u fadhiyay jasiiradda Island oo la waayay meel uu Chan Ye cirib dhigay. Safiirka Shiinaha uu joogay jasiiradda Island oo lagu magacaabi jiray Ma Qishang ayaa qorsho u ahaa inuu halkaasi kasoo laabto bishii Maarj ee lasoo dhaafay, balse kuma laabanin waddanka Shiinaha. Xukuumadda Shiinaha ayaa weydiisay Island halka uu ku dambeeyay safiirkeedu. Wasaaradda Khaarajiga Shiinaha ayaa sheegtay in danjirahoodu ku maqan yahay arrimo shaqsiya oo aan ilaa iyo haatan la ogeyn, xaaladiisana aan laga warqabin ilaa iyo hadda. Safiirkani la baadi goobayo ee xukuumadda Shiinaha ayaa hore waxa uga soo shaqeeyay safaaradda Shiinuhu ku leeyahay waddanka Japan, gaar ahaana magaalada caasimada ee Tokyo. Xukuumadda Shiinaha ayaa hore ugu eedeysay ninkani inuu sira u gudbiyay waddanka Japan. Qaar ka mid ah warbaahinta waddanka Shiinaha ayaa daabacay in danjirahani ay xireen qaar ka mid ah sirdoonka waddanka Shiinaha, haatanna laga yaabo inuu ku jiro xabsiyada waddankaasi, sida uu daabacay wargeyska Global Times. Wargeyska Global Mailna waxa uu daabacay warbixin tilmaamaysa madaxafay lacag badan ay ku baxday, isla markaasina noqonaya kii ugu horreeyay muslimiintu ay ku yeeshaan waddankaasi ama wadamada ku yaala waqooyiga Ameerika, gaar ahaana waddankaasi Canada, ayaa laga furay magaalada Toronto ee caasimadda waddankaasi. Madaxafkani waxa uu noqonayaa kii ugu weynaa muslimiintu ay ku yeeshaan waqooyiga Ameerika, gaar ahaana Canada. Waxaa ku baxday lacag malaayiin doolara, waxaana uu ka dhisan yahay magaalada Toronto, waxaana loogu magacdaray boqorkii lagu magacaabi jiray Shaah Kariim Aga Khan, waxaana madxafkani la dhigay in ka badan 1000 ka mid ah waxyaabaha taariikhi ahaan ay muslimiintu leeyihiin oo ugu muhiimsan yahay mid ka mid ah kutubta Qur-aanka Kariimka. Dhismaha madxafkani waa mid aad u cajiibsan, waxaana shaqadiisa keenay in uu dhashay waddanka Japan, waxaana la filayaa waqtiyada soo socda inay booqdaan dad ka badan 250,000 oo dalxiisayaal ah, kuwaasoo la rajeynayo madxafkaasi inay yimaan doonaan
sida uu daabacay wargeyska Global and Mail. Waa tahay daawada warbixintaasi uu daabacay wargeyska Global and Mail ayaa ugu dambeysay barnaamijkeena wargeysada iyo waxyaabaha quraan. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyay halkana idinkala socodsiinayay anigoo Cabdishakuur Dayi Maxamedah, aniga iyo farsamayaqaanka barnaamijka Xasan Siyaadba waxaan idinku dhaafinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.